walaalayaal, ma ogtihiin nolosheena inay tahay buug? Buuggaasna adiga aad tahay qofka qoraya. In ay imaan doonto maalin lagu sheegi doono natiijada buuggaas waa cajiib. bismillah ama bacd dhammaan walaalahay daabana ee meelba joogtaan aad iyo aad baa idiin salaamayaa walaalayaal ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wallaahi aayad mudan inay taabato qalbi qof walbo mu'min ah ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay maalinta qiyaamo qof walba anaga naga midta adiga qof walba anaga naga midta maalinta qiyaamo waxaa leeyahay ma taqaanaan iqra kitaabak yacni akhri kitaabkaaga kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba waxaa la leeyahay akhri buugaaga akhri yacni maalinta qiyaamo buug ayaad leedahay qof walba anaga naga midta buug ayuu leeyahay buuggaas u asiga uu yahay qofka qoraya daqiiqad walba waxaad samaynaysid waad qoraysaa sikan walba waxaad samaynaysa adiga ayaa ah midka qoraya buuggaas markaad aad dhammaysid qoritaankiisa marka aakhira la yimaado buuggaas ayaa lagu leeyahay iqra kitaabak aqri kitaabkaaga aqri buuggaaga baa lagu leeyahay kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba adiga unbaa is-xisaabinaya buuggaas markaad kala furtid waxaad arkaysaa waxay tahay inta saacadood aad ku dhumisay inta saacadood aad ku khasaarisay maanta inta saacadood aad ku dhumisay maalaayacniga inta saacadood aad ku dhumisay inaan qofkan aad dulmiso labadan qof aad isku dirto arintaas iyo waxyaabahaas ayaad ku arkaysaa buuggaas qof waa anaga naga mita marka waxaa loo baahan yahay inuu is-xisaabiyo buuggaas maxay dhihi doonaan ma taqaanaan walaalayaal gaalada maxay dhihi doonaan ma taqaanaan maali hada alkitaab laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ilaa axsaaha waa maxay kitaabkan yacni yar iyo weyn wax walba ma dhaafayo kulli wuu soo kulmiyey sikan waad waxaan samaynayn wuu soo kulmiyey daqiiqad walba waxaan samaynayn wuu soo kulmiyey maali hada alkitaab waa maxay kitaabkan buuggan maxay tahay bay leeyihiin laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wax yar iyo wax weyn midna ma dhaafin kulli yacni wuu kulmiyey bay leeyihiin wawajaduu maa camiluu yacni wax walba ay sameeyeen wax walba ay la yimaadeen ayay la kulmayaan maalinta qiyaamo ilaahay muxuu leeyay mataqaan aayad kale fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiini qofka maalinta qiyaamo kitaabkiisa laga siiyo gacantiisa midig haa gacantiisa midig qofka laga siiyo fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiini fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira xisaab fudayd ayaa la xisaabinayaa laakiin qofki kitaabkiisa laga siiyo gacanta bidix qof kitaabkiisa laga siiyo gacanta bidix qofkaas ayaa khasaaray wuxuu leeyahay maxaa la ii siiyey kitaabkan maxaa u noolaa yacni maxaa yaa layta qadamtu lixayaatii maxaa nolosheeda u horumariyay ayuu leeyahay walaalayaal qofka mu'minka caaqilka ah waa inuu ogaadaa kitaabkaas uu qorayo sikan walba noloshaada ka mid ah sikan walba daqiiqad walba noloshaada ka mid waa qeyb noloshaada ka mid ah saacadooyinka iyo daqiiqadooyinka dadka badanaa waxay ku lumiyaan waxay tahay waxyaaba maalaa yacni ah waxyaaba aanan yacni laadhow ayuu saacadooyin ciyaarayaa facebook ayuu saacadooyin ku jiraa whatsapp ayuu saacadooyin qof ay la hadlaysaa gabadha maanta maxaa la sheegaya way baxday way timid wuu yimid wuu baxay markuu yimid kadib way soo laabata haddana haddana dharkaana gashatay haddana kaas haddana yacni wax maalaa yacni ah laga hadla yacni saacadooyinkaas walaalayaa maalinta qiyaamo qofku u baahnaanaya qofku muxuu dhihi doonaa ma taqaana yaa saacad ii ziyaadiya nolosheeda yacni saacaddaas ayaa acmaal wanaagsan uu sameyn lahaa acmaashaasna janna uu ku geli lahaa walaalayaal aayadan cajiibka ah oo ah iqra' kitaabak haddaadan akhrin kan xitaa waad akhrinaysaa maalinta qiyaama yacni xitaa haddaad akhrin kan waad akhrinaysaa waxaa lagu leeyay iqra' kitaabak akhri kitaabkaaga adiga weeyaan ma aan qaaraa waxay ku leeyihiin waa soo hanuuni doonaa alla dembiyuu sameynaa shaytaanay ahayd shaytaanay iswaasiyey shaytaan wax la yiraahdo ma jirt nafsadaada weeyaan adiga weeyaan shaytaan intuu ku xoogo gacmaaga xiro xumaata ku tusin maayo intuu ku xoogo qamriga yacni afkaaga gelin maayo may waa adiga midka go'aansanaya sameynaya laakiin shaytaanka wuu ku macmacaynaya un adiga weeyaan qofka go'aansanaya meel kale ha aadin yacni nafsadaada un weeyaan nafsadaada adiga unbaa go'aansanaya inaad samaysid noloshaada wax walba waa go'aan adiga aad gaaraysid xumaanta aad samaynaysid adiga ayaa go'aansaday inaad samaysid
haddaad aadid meelaha xumaanta iyo xafladaha oo xumaanta ka socota, adiga ayaa go'aansaday inaad aadid, lugahaaga baa ku aaday, qofna ku qasbi maayo. Haddaad aadidna masaajidda iyo wanaagana, adiga ayaa aaday go'aansaday inaad aadid, buugaaga adiga ayaa ku qoraya wanaagaas. Ha u malaynin marka albaabka aad xirato in qofna uusan kuu jeedin ay iska dhammaatay bis, oo qofna uusan kuu jeedin oo bis yacni kaligaaga aad tahay. May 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 qofka may mid ayaa jirta kuu jeedo, midkaasoo abuuray dadka ilaah subxaanahu watacaala ayaa kuu jeeda. Buugaaga ayaad ku qoraysaa, ha adiga ayaa qoranaya buugaas, buugaaga ayaad ku qoraysaa, buugaas aad qoratidna ayaa maalinta qiyaamo la imaanaysaa waxyaabaha aad samaysay oo dhan. Isxisaabi hadda walaalaya, inta aana la xisaabin. Wallaahi maamooyinka qaarkood way ogyihiin bacayuutada inta lacag meel ay u taalo, way sii ogyihiinba dadka qaarkood. Maamooyinka qaarkood waxaad arkaysaa way sii ogyihiinba, cajiib. Dadka qaarkood lacagtooda iyo ganacsigooda se u xisaabiyeen way ogyihiin, laakiin waqtigooda lumaya oo noloshooda oo dhan ku salaysan qofka inuusan isxisaabin waa shay xanuun badan wallaahi. Isxisaab, cumar bin khataab wuxuu leeyahay xaasibuu anfusakum xisaabiya naftiina, inta aanan la idin xisaabin, inta aanan la keenin buugaas, buugaasoo lagu dhihi doono iqra' kitaabak, adiga akhri, adiga un yacni gacmahaaga baa hadli doona waxyaaba aad ku qabatay, carabka ayaa hadli doona xumaantii aad ku samaysay, ishaadii ayaa hadli doonta waxay sheegi doontaa waxyaabaha xumaan aad ku aragtay, dhagahaaga ayaa hadli doona waxay sheegaysaa waxay tahay xumaanta aad ku dhegaysatay, qalbigaaga lugahaaga ayaa hadli doona xumaanta aad aadaysay oo dhan. Ha walaalayaal, waqtiga way kooban tahay, aan ka faa'iidaysano inta aysan imaalin maalin maalin aanan nala dhihin akhri kitaabkaaga. Nacam, noloshaadu waa buug, noloshaadi waa buug, buuggaasna adiga ayaa qoraya. Ku qooxi dikriga ilaah subxaanahu watacaala, ku qooxi taacada ilaah subxaanahu watacaala, ku qooxi salaada, ku qooxi taacada ilaah subxaana, ku qooxi baarinimada waalidka, ku qooxi wax walba ilaah subxaanahu watacaala qaali uu ku noqonaya, taas ayaa nafsada ay ku dogtaa. Ku qooxi dhoola cadeyn, ku qooxi, ku qooxi dadka inaad caawisid, ku qooxi, ku qooxi adiga inaad shaqaysatid oo dadka bulshada aad wax u tartid, bulshada inaad wax ku ziyaadisid. Waxaa la yiraahdaa waxay tahay qofka aanan bulshada wax ku ziyaadin oo adduunka aanan wax ku ziyaadin, ummaddiisa wax u qaban oo ajir shaqaysa maalinta qiyaamo, asiga ayaa adduunkan ziyaada ku noqdaba. Wuu iska nool yahay saacadooyin yani sheeko iyo meelaha unbuu ku jiraa. Yani haddii qof aad caawin lahayd wanaag ayay ahaan lahayd, haddii oo dadkaas aad caawinaysid wanaag aad sii tusins waa shay wanaagsan, laakiin in saacadooyinkeena oo ku salaysan nolosheena aan ku khasaarin walaalayaal waa shay laga qoox badan yahay. Marka walaalayaal, aayadan qooxda badan ayaan jeclaystay oo ilaah subxaanahu watacaala maalinta qiyaama qof walba anaga naga mid taha u dhihi doono akhri kitaabkaaga, akhri, ha akhri kitaabkaaga, nala dhihi doono maalintaas inaan ka fakirno walaalayaal. Ah wallaahi, adduunkan guushaa rabtid ka gaar, lacagtaad rabtid hel balaayiin, balaayiin leh milyan xataa maan balaayiin, trillion hel lacagta, xisaabta ugu badan hel, baawkaad rabtid ku soco Ferrari iyo kullo BMW Audi, baawkaad ugu dambeeya ku soco, gurigaa rabtid dhiso, adduunka ka dhiso, haye xilli ayaa imaanaya, sikan ayaa imaanaya adduunkan aad ka tegaysid, oo mowtka imaan doono oo adduunka aad ka tegaysid, markaas ayaad leedahay aaway aaway aaway, ma halaka canii sultaaniya, sultaannimadeedii boqornimadeedii way halaagsamantay ayaa leedahay aaway aaway, waalidkaaga aaway, yacni aaway aaway. Ciiddaas ayay ku dhigayaan, maxaa kuu tari doona camalkaaga, waxaad samaynaysid qabadka, dhaqdhaqaaqaaga, waxyaaba aad qabani aad qabanaysid, waqtigaaga waxaad ku aad ku luminaysid waxyaabaha unbaa ku anfici doona. Hadda bise fikir, guusha dhabta waa guushaas, guusha dhabta ah loo baahan qofka inuu ku guuleysto. Qofka adduunka si walba uu ku guuleysto, aakhira uusan ku guuleysan, weli guul ma ahan. Guusha dhabta waxay tahay mataqaanaa janna inaad ku guuleysatid, guusha dhabta ah mataqaanaa, guusha dhabta waxay tahay walaalayaan inaad ku guuleysatid meeshaas jannada, inaad ku guuleysatid inaad naarta ka badbaadid. Ilaah wuxuu mataqaanaa faman zuxziha cani nnaar, qofka laga badbaadiyay jirkiisa naarta jahannam, meeshaasoo kulaylka badan, xasbuna allahu wa nicmal wakiil, ilaah subxaanahu watacaala naga badbaadiyo. Ma idiin sheega cuntadii cuni doonaan waa kulayl, cabitaankii cabi doonaan waa kulayl, waxay xiran doonaan waa kulayl, meesha kulayl ah, subxaana allah,
يعني باش قفك لك بادي بالله سبحانه وتعالى ولي يا هيب هي لقي لي جنة بغواقضاس يا سلام او مغوى بلغوغ حيسنة يا اغتد الله سبحانه وتعالى وحو بادي غبتد مكا اغتد بس مكا يكون ايمانيان يا سلام او طمعتش يعني اسلمك على طول اسلمك ايمانيان باش قفك كو قول لسه الله الى محلم دخانا فقد فاز قول كود لي قول كشبقة او قوش لو تقل ان لقول لسه قول لي بالله سبحانه وتعالى ولي قوش ادونك اتكلها تنوى طلسي وقوم مكا جنة ادكشت نعم ادونك اللي يوبي ماي ادونك فوق شقي سنه وحبو سمينا يا شقل ات شقي سنه ست اجر ات كل هذا هاي وانا جا سمينا اجر ات كل هذا هاي تتك عاوني ست اجر كل هذا هاي خي كفافني ست اجر كل هذا وحول اجر ات كلي كتا حتى هو دلعت سحني ست اجر ايات كلي كتا ومكه اوني سنه سهاد الصبح انا وكعت وانا سنه سا سهاد الصبح ات كلي سنه اوني سنه انت جيفت اوردن اجر ايكو صحبه دينتين والله اجرك ما له لو هل اجد وبضنتها مو قاوات او ده اجر بريني حسنات بريني انك كبو حجت كبو ما حد قبل ها دك دول العدي هذا صع دول العدي ها اسك دول العدي يعني صدقه واجر لو قوري ابوك وبحسميسا وناجي اجر كبو حسميسا وقولوا للناس حسنا دك واحد كل هذا واحد هذا وناجسن قف كان اركيسا ها ما حنكو خبطه ولا سيده ها ما يعني ويا قوح ذا معان قفك سو جيدنيا كل هذا هي محاكلة أدت كات عاوني ست ولا خوف مروك هاي مروك تكفي لي سام خوف على بات سل بات وكع عاوني ست أجر كل هذا صوت واحد أعماش لا سبحان وجعي أي كم يتها محاكلة هذا سكجي وحق قبة ماله نبيك كوصلين إذا أن كوصلين هذا نبيك صلى الله عليه وسلم وحالي اللهم صل على سيدنا محمد وحالي سبحان الله وحالي الحمد لله أجر كل أجر والله عليها هذا سكجي قوانا قنيسة وأجر جيت كذا صعد وحط أكيسة وحيتها وحيابة أو جيت كذا صوت وحاكيسة وحيابة يا لا أكيسة وهاد كقاديسة قشين ككو قاديسة أجر عيد كل هذا عودت بربارنيسة أجر عيد كل هذا منك حتى وشقي سنة يا حاسكيس وشقينا يا الميس عودتس وشقينا يا أجر عيد كل هذا لما أجر ديت أنا وأجر ديت نورش يا أنا أجر عيد كل إيكتا ولا عليها أها ما كبوجا كبوح ولا عليها البوجا والله ولا عليها صوت نتقانا ما نتقيا ما كلي ما مجت صولها وش مجت ما جرتو يعني واحد اللي هذا دب ان لو لابتا ما جرتو ساعات اي زياده ما جرتو دقيقه اي زياده ما جرت هذا لو ما خفت انه فكره قفك عاقلك او عقلك بما وقفك هدا فكر انت سن هدو شان لاينين الى واحد ودي سدماتين وجنه انه كل ميه امين امين حيث الهنا ادي ادي ابلاغنت لكن اديك بو غاس كبوخي وناك وحبا قبنيس انت قبنكو اوغو هدي دت عادي دت كان ايسن كو جيرين اوغو ميدك دتكاس ابو غي انه كو جيد الى سبحانه وتعالى dadka ka kudu xasheeganaa waxay tahay in Ilaahay subhanahu wa ta'ala ay jicini ay jicini weyna haasinayaan aw jicalka sida yaani qof hadaa dhahay wa jicalahay aanan halkii sadada maqlay miya jicashay fahmaya qof hadu yiraahdo xaliima jicalahay xaliima waa ku jicalahay markii xaliima ay dhahdana markii murug haysana ama markii deen lagu leeyahay uusan caabin ama markii oo arin dib ay ku timaad uusan caabin ama markii wax ay ka codsato uusan sameeyneen jicalkaas maqanba may wa jicalaha halka dadkana way awood aney waa ku jicalahay dhahan laakiin ficilkii way ka duwan tahay ama sidoo kale حليم إن هذا عبد الله يا عبد الله ويجعل عبد الله لكن وحبه وصل وصل سينا وصل عابين حليه هذاك جعل ما ما جعل بوجا الله قص جعل ما أهم قفك ما ما كلها هي إله جعل هاي وإنه سلوك الكوه جان سما وحيا بلا سبحانه وتعالى وأمره حماتنا وإنه وكفوا هذا وأغي مهمة لو بها هذا ما إنك تدلنا تحسوا مهم سلوك الأول على يال إن شاء الله تعالى الله يحفظ ما بجوك تنا وتلاد سبعين جعل هاي وقلب dadka badan saafilay xilli galab ah weeyaan hadda hal mid aan ku dadaano waxay tahay dhikriga ilaah subhaana wa taala adkaato subaxdii ee galabtii aan ku dadaano wallahi waxyaabo badan ka xibdinaysa waxyaabo badan adey ku xibdinaysa shaytaanka ka xibdinaysa jinniga ka xibdinaysa waxyaabo hadda soo socodana ka xibdinaysa adey ku badbaadinaysa wax ku dadaal adkaato un subaxdii ee galabtii aan ku dadaano insha taala qaasatan ducada ah حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم ducada wala layab dad badan video aya mar aan ka duubay qof moog haa ducada subaxda aqisay maalinta wax kale wala kulmayba video youtube ku jirta walaal youtube subscribe dhaha youtube shaab taala si aad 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 ula socotaan videoyadaas oo dhan youtube yani channel kayga linkiga wasoo gelin doona shaab taala walaalaha u baahan muqaaladaas oo dhan ee dadka hadlaya tilmaamaya in yani adkaari aqiyaan oo nolosha cycles ku bedeshay iyo in ay wax tar sax ay leedahay waa dadkiisan walaalayaal ducadaas yani waa ducada ugu taafiika badan walaal badan saameeyay qulubtooda taabtay markaan ku daan shaabta ducadu way fududahay qofku u dhigi kara xasbi allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim ma ku daan shaabta taala adiya dow ma santihiin meel walba adduunka ka joogtaan
هاي لوبي ناسي فافي سيد حقا فدو كفاية ديستو أجري حسنات باقول هذا هاي وابو قاقا أتكبو حني سيد وناقي خير إذا العدين إي فرحات إيو إن وناقا أود ذلو. جزاكم الله خيرا وباركم الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.